xildhibaanadii beesha direed iyo xasan sheekh maxamuud oo kadyaan kala taagan dir waxa ay taagan yihiin niyo how annaguo haddaan nahay dirtii reer waqooyi waxaan rabnaa ra-iisal wasaare ku-xigeen ma ahane in bahasha sidii madaxweyne ku-xigeen baa loo samaynayaa aldee koonfurii waqooyia ha loo kala qaato aad ka dhigtaan xasan dan baa ugu jirta waayo toban kiisii sano way dhammaatay qof yo codou aadayaa dalka madaxweynehi iyo madaxweyne kuxigeen buu ka rabaa sida mataqaanaa ahaan jiray laakiin ma soconayso taa waa la iska diidey beeshii direed waxay dhaheen niman yahow ra-iisal wasaare iyo ku-xigeen horta annagaa u baahan hadday ahayn hallaa aado madaxweynehii madaxweyne kuxigeen iyo ra-isalwasaare ba ala sameeyo annaga wxaa u baahannaleeyihiin dirtu madaxweyne ku-xigeen iyo ra-isalwasaare oo waayaha e soomaaliya waa for pointy fiv hadda waa dir daarood hawiye raxaweyn oo isku duuban iyo digriii mirifle waa afarta waaweyn oo dir iyo daarood raxweyn iyo hawiye ah iyo digil mrifle soo raaca waa yahay madaxweyne waxaa qaatay daroo hadda hawiye ra-isal wasaare waxaa qaatay sidii caadiga ahayd daarood haweyn waxay qaadatay guddoomiye baarlamaan awoodihi waa aragtaan ra-isul wasaare kuxogeen waxaa la siiyey dir baashu waa isuu qaybsan tahay baashu waa ay qaybsan tahay shanta awoodood ee dalka ugu waaweyn afarta awood ugu waaweyn ee awoodda shanaad soo raacda waa four pointy fif kaas haddaba dirir waxaas o dhan ayay kasoo horjeedaan xasan sheekh maxamuud yo ayagana qoortay iskula jiraan oo waxay khatar iskugu jiraan in hadda muoshine iyo baarlamaankii sdhaxyaac badan baa jira haddii hawsha saan ay ku soo socoto baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan madoobe nin la dahaa guddoomiye ka ah saama maamula sheekaada madoowe waa saaxiibka u dhow ee xasan sheekh maxamuud iyo xamse cabdi barre xukuumaddu waa isfahansan tahay laakiin balaaya waxay ka dhici doontaa hadday dir saan kusii socoto xasan sheekh maxamuud wuxuu isku halaynayaa dir xamse cabdi barre wuxuu isku hadlaynayaa daarood sababtoo ah ee jubbaland oo daarood uu iidilyahay ogaadeen mareexaan iyo majaerteen ay degaan iyo dhulbahantaba harti aan ilaahda isku duuban kabla alka waa degaan waa ku idir yihiin xamsena waa taageersan yihiin buntland waa xasanna marabaan xamsena ma rabaan laakiin markii asu barbadhayo xamsi qaadanayaano dee faqitolkii kama ja tago maamad ilaah baa soo baxaysa xamsena xogaha awood labadaas maamul ba u haystaa xasanna awoodii hawiye buu haystay aadan madoobe ee guddoomiyaha baarlamaankana wuxuu haystay awoodii raxaweyn saddex nin oo saami culus leh ayay ahaayeen laakiin xasab baa furfurasho ay ku bilaabatay tusbax dabada ka furta unoqon rabaa odo haduu harmar saa u dareerto deeb waa bes dir hadday kasoo horjeesato hadda isku kacan ee qorqoor iyo galmudug waatii hubkii iyo wixii laisku heystay hawar gidir xaggaa laga yaabaa inay xagagaabato raxweyn lafta gareen doorashadii iyo hawlihii uu waday naftirkiis adamadoobe inkastoo saaxiibe a yihiin adamadoobe xaggiinu iska aad laga yaabaa xamse puntland ulbo ay ku kutubeysay xamseye xasanbe inay isku daltaa macquul ah oo hadday aragtay inay isla sii kufaayaan ay tiraa hore jag u siisi ilan ilan waxba ma ogolee saa ogtihiinba waxba ma ogola puntland marka arimahaasi o dhan oo jira ayaa waxaa weli soo ifbaxaya in xasan sheekh maxamuud iyo siyaasadda meesha ay ka qariban tahay ay tahay in dir iyo xasan shekh maxamud isfahmila a yihiin xasan sheekh maxamuda dir asagu soo kaciyey oo dastuurkii la bedelay iyo howlihii lagu kacay ay soo kiciyeen arrimahaasi o dhan oo jiraan sina loogama baagsan karo hees waxaa jirto yidhahdoo sange geeluba iyo subak idaad berii subak logu daray xasanasamatar iyo amina cabdullah idan qaadi jireen baan jec lahaaye haddii markii hore hal xeerin wax lagu wada cunayay oo saaxiib la wada ahaa siyaasaddu waxa ay leedahay dan joogta ah mooye manaha saaxiib joogta ah sababtoo ah axmed madoobe iyo deniba isma deeyeen hadday dantooda ahayn oo abad bay wada jiri lahaayeen waa labadii nin ee farmaajo riday maanta farmaajo saaxiib buu leeyahay deni laakiin axmed wali way kala taagan yihiin axmed wuxuu saaxiib leeyahay xasan laakiin deni xasan way kala taagan yihiin siyaasaddaa saas ah siyaasadii walaal ma leh siyaasadii saaxiib joogta ah maleh laakiin waxa ay leedahay dan joogto ah labadii isku dan ah iyaa walaalo ah labadii walaalaah midkii lacag lahaa weyndaa maqli jirtay labadii isku danaa siyaasadda walaalo ah ama dir ah ama daarood ah aday ku taallaa haddaba xasan sheek maxamuud iyo xildhibaanadii direed xaaladooda halkaasay maraysaa mooshiin iyo waxay maraysaa howlo adag xaaladdu aad bay labada dhinacba uxun tahay dhinac walba dhinac kale wax uma ogola waa lais hortaagan yahay baarlamaankii iyo howshiisii in laiskula dul dhaco yaa wax yar ka dhiman yahay xasanow maxaa lagaa rabaa marka xasanoda xasan hadhiikar in ku dhacan ka baqayaa xasanow deni waa kaa soo horjeedaa waa kugu kacsan yahay buntland qoor qoor hadduu kaa qaalinayo hub aad ka dejisay waceesla hub ay leeyihiin aad ka dejisay cabudah oo beeshii mareexaan iyo mataqaanaa galmudug ba ay qadyaan kaa taagan yihiin hadday dir kugu bilaabaan talow maiid maciidaad geli dhulkaa geli iln siyaasadda kugu soo wajaha waa ognahay doorasho iyo xaalkeeda inaad soo noqotoaan rabtaa aad mandaytkii tomankii sana aada bedesho haddii ay saan kusii socoto dee waxay noqonaysaa isqabqabsiga muddadaada inuu ku dhamaado xasanna waa tagay siyaasi maanta soo laaban kara isdhigi karo farmaajo fursaddu meesha ka helaya daaradu wuxuu leeyay daarado haye xasan waa aragteene baashaaniyo imaamada inkastoo aan jeclaan lahaynba xamsana inuu isoo sharaxo haddaba xaalku siyaasadii soomaaliya aad bay u qalqalsan tahay aad baa dhibaatooyin iyo oga dhex taagan yihiin buuq iyo xasarad lama saadaalin karo xilligan la joogo lamana hubin karo halka ay wax naga jiraan sirtu meesha ay ka quruusan tahay weli lama herin laakiin baarlamaanka ay ka dhex bilaabatay buuq badan baa ka dhex taagan waxaa jiro anjabaado waxaa jiro saxmad badan waxaa jiro buuq waxaa jiro khaylo xasan guddiga amnigii qaranka howlaa laga sugayaa beesha caalamka isha ku haysa galmudug baa cabanaysa mareexaan baa cabanaya dir baa cabanaysa majaritaniyo harti hosku duwan baa cabanaya xukuumadda ma aqaano meel bay u socotaye haddaba dowladda federaalka soomaaliya mudana xasan waxaa laga rabaa inuu ka fikiro wax ugu badan oo laga cabanayaana waa madaxweynaha arimahaasi oo dhan in laisla eego kadibna sheekadu ay noqoto gacma geeri jire hoos baa loo dhaqaaa yi ma geeli jira hoos baa loo dhaqaa inay noqoto oo aysan noqonin mindi mindi ku taag aysan noqonin hoosha halkeeda baaqi ha ku ahaato cid walba geedkay gaarto ha goosato hadday noqoto xaaladdu waa adkaanaysaa aad baan idiin salaamaya haddii aad nogu cusudtahay soo dhowow subskribena nagu dhiirrageli